hay'adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabsaday WHO ayaa waxay ka digtay warar been abuur ah iyo xogaha khaldan ee la isla dhexmaraya inay caqabad ku noqdo jawaab bixinta cudurkan cusub ee coronavirus. Agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr. Tedros Adhanom, ayaa warfidiyeenada u sheegay wararkaasi been abuurka ah inay saameeyeen shaqaalaheena har iyo habeen ku hawlan xal u helista cudurkani, ayuu yidhi. Caalamka oo dhanna waxaa cudurkani cusub coronavirus laga helay dad ka badan 430,800, iyadoo tirada ugu badan ee dadkaasi ay yihiin dad dhashay Shiinaha. Dalka Shiinaha oo keliya waxaa cudurkaasi u dhimatay dad ka badan 732. Wadamada kale ee Shiinaha ka baxsan cudurkaasi loogu dhintayna uu yahay dalka Filipiin. Dr. Tedros waxa uu intaasi ku daray cudurkan inuu dalka Shiinaha oo keliya uu ku haleelay 430,589 qof ku dhawaad 520,000 oo dalkaasi ka mid ahna ay yihiin kuwa ku nool gobolka Hubei ee dalka Shiinaha, gobolkaasi oo ah halkii ugu horreysay ee cudurkani cusub uu ka dilaacay. Waxa kale oo aan doonayaa inaan si tafatiran uga hadla, ayuu yidhi. Muhiimadda ay u leeyihiin xogaha rasmiga shacabkana waa inay helaan fursad ay ku heli karaan xogaha dhabta ah ee la xidhiidha sida uu qofku isaga ilaalin karo cudurkani iyo wixii la mid ah. Hay-adda WHO ahaan lama dagaalamayso oo keliya caabuqa corona, balse waxay sidoo kale la dagaalamaysaa wararka been abuurka ah ee caqabadaha ku noqon kara mas-uuliyadda saaran, ayuu yidhi Dr. Tedros. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.